السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واني السلام لما نصحابتك وحلن واي أرك أكاديمي وحن منطقاتنا هنا in the biography of Prophet Muhammad peace be upon him قيب تيسي أهيد the treaty of Hudaybiya هشيسكي كدا عماش اللي يقانو هدوبية يكوتا لكمفورتا مقالة مكة مركة إن قريش رجل لدها يي had tried وحي اسكود ديين to destroy إنا بربريان إسلام إسلام كإنا بربريان بي اسكود ديين een current aan ugu horto sharaxaad inta aan ugu dagalin een waxay noo soo socday een qaabta sirada nabiga waxa inooga dhiman 13 ayaa inooga dhiman marka 10 kan laga tago 2 cashar ayaa inooga dhiman oo ah mid waxa way gelitaanka magaalada makkah iyo dhimashadii nabiga labadaas cashar ayaa inoo dhiman maanta 3 kan ayaan qaadanay 4 iyo 5 tan labadaas ayaan soo kala gelin doonaa insha Allah kadib sidaas ayaa inoogu dhamaatay een sirada nabiga een isagoo buuga oo PDF ana markii aan dhameeyo 10 ka ugu dambeeyay soo geliyo ayaan waxa soo dhigi doonaa grupka telegramka ee Way Arag Academy wahagaak hadda marka quraish ragii quraish ahay een waxay isku dayeen in burburiyaan islaamka but had failed laakin way ku guldareysteen but laakin had failed way ku guldareysteen the number of muslims tirada muslimiintana grow way kordheysay way ziyadeysay and their arms ciidamadooduna increased way kordhayeen waxayna ka soo bilaabeen 300 300 bay ahaayeen at the battle of badr dagaalkii badr 300 ay ahaayeen 700 at the battle of uhud dagaalkii uhud waxay ahaayeen 700 to 3000 300 ayayna imaadeen after the annual fast of ramadan and kadib sonkii sanadlaha ee ramadan annual sanadlaha the prophet nabigu peace be upon him had dreamed riyulaha which indicates taso tilmaami say that in the muslimin to should go ay aadayan to makkah magaalada makkah inay aadayan ayu ku riyulay nabigu ayna aadayan for the pilgrimage hajka erga pilgrimage meel ku qoro wa hajka pilgrimage 1400 muslims and 1000 kull and 400 iyo 400 oo muslimiin ah aya got ready u diyaar garoobay to go with him inay isaga raacaan waa nabiga ayna u raacaan on the lesser pilgrimage hajka yar ee called loo yaqaano the umrah umrada hajka umradu way ka yartahay hajka caadiga ah oo xilliyada dabta iska soo xilliyada ramadaan ee soonka iyo iska soo umraysanaysa hajka iska tagaysa they dressed waxayna ku labisteen in white cadaankii ay ku labisteen waa dharkii cadaan and white waxayna aadeen waxay ku baxeen an amid iyo an hubaysnayn to show say utusan quraish that in they had come ay u yimaadeen to make in a samayan the pilgrimage hajka and not to fight aysan dagaalamin dagaal inaysan u imaanin si ugu muujiyaan oo hajka iyo imaadeen waxay ku labisteen dharkii cadaabay ku labisteen masha Allah tabaarakallah when quraish markii quraish heard ay maqashay that in the prophet nabigu was on his way wadada ku soo jiro they sent waxay u direen troops ciidamo ay u direen with ciidamadaas oo la socdo Khalid bin Walid to stop si u joojiyo the muslims muslimiinta from or uga joojiyo entering the city gelitaanka magaalada and the prophet nabigu changed uu bedelay his route wadadiisi ayuu bedelay and led wuxuuna ku hoggaaminay the men ragi through isagoo marsinaya mountain buurta ayuu aaday maadaama uu asna uu ku fahmay in ciidamada loo soo diray when they reached markii ay soo gaareen easier ground dhulka fudud markii ay soo degeen oo buurta waxaas ay ka soo degeen he told them wuxuu u sheegay waa ciidamadiisi say inay dhahan we ask waxaan waadiisanayna Allah has forgiveness afiska Allah ayaan waadiisanayna and we repent him waana u toobad keenayna erga repent waa toobad keen forgiveness na waa afis pilgrimage waa xaj dabcan erayada cusub inay ka mid yihiin baan jecelahay at Hudaybiyah loo meesha loo yaqaano Hudaybiyah oo ku taala south of makkah magaalada makkah koonfurta magaalada makkah the prophet peace be upon him and makkah's markii meeshaas ay marayaan the prophetess camel hashi ama geeli nabiga ayaa knelt down way jilba jabsatay labada jilbaha raaca dhulka dhigatay macnaha way fariisatay wax fariisana iska dhigtay and refused wayna diiday to go inay baxdo inay baxdo waa ay diidmay inuu aado way diida hashi oo jilbaha ayaa dhulka dhigatay Rasulus muslimiinti faat waxay ku fikireen she was either inay laba midood tahay erga either waa laba midood stop on madax adeeg inay ka tahay or mise tired inay tahay
ina dashi ama inay dashi ama inay madax adag ay ka tahay ayay ku fikireen muslimiinti hadal kadibna ordered them wuxuu ku amray to make an extremistan measures kam xareer inay ka sameystaan kam inay ka sameystaan which they did taasoo ay sameeyeen the prophet dabcan meshan labada ayaa soo laabtay so I have to erase or clear the second one okay yeah let's continue marka waxaynu halkan the prophet nabigu was sent to quraish was sent wuxuu u diray quraish quraish wuxuu u diray to tell them inu soo ugu sheego that in the muslims muslimintu had come ay u imaadeen only clear for the pilgrimage hajka to worship say ugu caabudan allah at the holy kaaba kaabada barakeysan si allah ugu caabudan oo kaliya inay u imaadeen ayuu inu sheego ayuu u diray but like quraish did not take ma aysan qaadanayn the notice ogaysiiski then kadib the prophet nabigu gathered wuxuu isku soo ururiyay the muslims yeah there's another typing error so yes that's good let's continue again and marka quraish markii ay tiideen the prophet nabigu gathered wuxuu isku soo ururiyay the muslims muslimiinti around him isaga ku hareeraysan and asked them wuxuu raadiyay nabiga ayaa weydiinaya to swear inay ku dhaartaan to swear inay ku dhaartaan their alliance macnaheedu isbahaysigooda to him isaga ay isbahaysanayaan isbahaysigooda inay ku dhaartaan ayuu nabigu weydiistay after that inta kadibna quraish waxay soo direen amaan called loo yaqaan suhayl ayaa loo soo diray to take si uga soo qaado the treaty heshiiska si uu soo qaado when the prophet markii nabigu asked uu weydiiyay ali ali markii uu weydiiyay to write inuu qoro heshiiska uu qoray in the name of allah magaca alle ar-rahman ar-rahim midka naxariista guud ee naxariista gaar ahaan ba naxariista on the top of the page meesha ugu sareysa beytka qayb kiisa sare ee topka ah inuu ku qoro bismillaahi araxmaani araxiim suhayla ninkii ahaa ayaa sad yiri right only keliya iigu qor meeshaas bismika allaahuma I don't know him uma aqaano alraxmaan iyo alraxiim alla ayuu leeyahay alraxmaan iyo alraxiim uma garanaye bismika allaahuma keliya iigu qor beytkaas ayuu ku yiri ninkii suhayla ahaa the prophet nabigina agreed wuu ku raacay allahu akbar nabigu meeshaas dan buu ka leeyahay nabigeenu wax xigmad baa ugu jirta wuu fahamsan yahay marka this is a treaty kana waa heshiiska between ka dhexeeya muhammad the messenger of allah muhammad waa rasuulkii allah and suhayla the muslims muslimiinti were very upset at bi uxanaaqeen u carodeen at this arrinkan ah inaan lagu qorin warqada bismillaahi araxmaani araxiim ee lagu qoro keliya bismika allaahuma at this tan aad bay ku xanaaqeen ana umar furiously cried out si caro leh ayuu u ooyay furiously si caro leh ayuu cried out u ooyay cumar and say wuxuuna ku yihi are you not the messenger of allah rasuulka alla ma tiime ayuu leeyahay are you not ma tiid miya the messenger of allah rasuulka alla and are we not muslims inagu muslimiinmaya how can we accept this treatment sidan ku aqbali karna heshiiskan how can we accept sidan ku aqbali karna this treatment heshiiskan when markii we are right inagu aynu saxanahay and they are wrong iyaguna ay khaldan yihiin but lakin the prophet peace be upon him knew what was best wax u wanaagsan buu ogaa and he signed wuuna saxay the treaty heshiiskii dabcan iyagoo faahfaahsan youtubeka aad ka helayseen culimmadayna mashaa'ikhdayna ayaa ka hadlay sirada nebiga buwaag badan baa laga qoray iyagoo af soomaaliya iyagoo carabi ah waad helaysaa iyagoo ingliisha xataa googleka waad ka helaysaa marka sirada nebiga inaad barateed waxaabihii ee dhex mari jiray gaalada iyo muslimiinta diinta rafaadkii loo soo maray safarkii dheeraa ee nebigeenu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu u soo maray diintan macaanta badan ee maanta aynu maanta sida raaxada ah ee dhibla-aanta aynu ugu raaxaysanayno waxaa qasaba inuu qof walba barto si maskaxdaada iyo garaadkaagu ay kor u kacaan waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka fahamtay insha allah labada cashir ay noo dhammana waan soo dhammaystiri doonaa kadibna buugga isagoo b d f ayaan alla subxaanahu watacaala dartiis idin sii doonaa marka waxaa idinka rajaynayaa idinkana inaad muuqaalka aad laygaraysaan oo cashirka aad asxaabtiina la wadaagtaan si youtube-ku uu usii faafiyo muuqaaladan oo kale waa muuqaalada mudan in lasii faafiyo maadaama ay yihiin khayrka ay ka hadlayaan muuqaalka xiga inta laga gaaray waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo amaan allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh